وما يخفى ونيسرك
خسرا فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى سمع الله لمن حمده صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر عدد ما رمح الحجاج في عرفات، الله أكبر عدد ما رفعوا من الدعوات، الله أكبر عدد ما سكبوا من العبرات، الله أكبر عدد ما رموا من الجمرات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، كم من داع بالأمس قد استجيب، الله أكبر، كم واقف بعرفة قد قبل، الله أكبر، كم من حاج خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه، الله أكبر، كم يراق في هذا اليوم العظيم من الدماء تقربا إلى الله تعالى. الله أكبر، الله أكبر، له الملك وله الحمد على ما أعطى، ونسأله سبحانه القبول والزلفى. أما بعد، أيها المسلمون، عندما يقبل العيد، عندما يقبل العيد تشرق الأرض في أبهى صورة، ويبدو الكون في أزهى حلة، كل هذه المراحل الرائعة تعبر عن فرحة المسلمين بالعيد، وهل أفرح من قلبي من فرحة نال بها رضا رب العالمين لما قدمه من طاعة وعمل وإحسان. أيها المسلمون، سرور المسلم بسعيه وكدحه وفرحه بثمرة عمله ونتاج جهده من الأمور المسلمة شرعا وعقلا، بل إن أهل الآخرة هم أشد فرحا بثمرة أعمالهم مع فضل الله الواسع ورحمته الغامرة. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وحق للمؤمن أن يفرح ويتهلل بعد عشر مباركة عظيمة من شهر ذي الحجة، صام فيها من صام، وقام فيها من قام، واجتهد فيها من اجتهد في مواطن الخير وأنواع العمل الصالح. ويظهر هذا العيد شكرا لله تعالى على العبادات الواقعة في هذا الشهر الفضيل، شهر ذي الحجة، وأعظم هذه العبادات إقامة شفيرة الحج، فكانت مشروعية العيد تكملة لما اتصل، وشكرا لله على إتمام النعمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نود عيد مبارك نوحن كسو حد لنا نورث أمريكا وحلينا هاي سومالينا ميل وربي يتشوغان عيد مبارك عيد الكريم سفي عنده فرحد أو السلام يا ميل كساقة في سنسين صلاة تكدا قويسس كوتكا حربة كدرقا إن شاء الله نولاد يا سومالينا هنولاد عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. أنا جي نذير وحن سلامنا دمان سومالينا ميل كسي تشوكتو حن لنا هاي عيد وناكسن كو عيدة
إلهي عافمادها نوغو قرسي عيد عيد ديدا أبادنا عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم دمان أمد المسلمين تعملوا بيجوغان قاسهان سوماليدا وحن لنا عيد مبارك إلهي وحن كبر لنا دلكي إنه نبات بوحدة نوغو كيانو دمان مسلمين تعملوا بيجوغان وبالله توفيق السلام عليكم magacaygu waa maxamuud abdi wa bari anigoo jooga magaalada minneapolis minnesota waxaan hambalyo u dirayaa ummada muslimiinta guud ahaan gaar ahaan ummada soomaaliyeed ee joogta dacalada adduunka waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair khair badan baan idin rajaynayaa waxaan si gaar ah u salaamayaa hooyaday khadiija xasan faarax oo joogta magaalada nairobi walaashay deeqo walaashay xamdi walaashay asli walaashay fallis walaalkay yaxye oo weli jooga minneapolis waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga khatra cabdimire iyo dhammaan mc asalaamu calaykum waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida dacaladeeda gaar ahaan soomaaliya meel kasta ay joogaan muslimiinta oo dhan xaajiidka dhammaanteen reerkayga ehelkayga dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaahay kheyra nooga dhigo waddankan ilaahay nabad nooga asalaamu calaykum allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaaha ila allah allahu akbar allahu akbar walilahi alxamd maanta waa maalin farxad leh ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa ciid al-adxa dhammaan ummadaha muslimiinka waxaan u dirayaa salaan tahniyad ciid al-adxa sanadkan sanadkiisin ilaahay maaragtay nabad ku gaarsiiyo waddankeenna ilaahay dhibka qaado allahu akbar allahu akbar walilahi alxamd assalaamu calaykum عيد مبارك كل عام وانتم بخير وحن لما نرجينا يا امه المسلمين تا خاصه ددك الصوماليه اي كنول غوبلكا منيسوتا وحن لا عيد مبارك الهينا وحن كبر يا عيد عيدده انو نغو غارسيو بشبش برواقو يا نبد عيد مبارك كل عام وانتم بخير مغايغو عبد الرحمن عقوله dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kasta adduunka dhaafisa kaga nooshahay dhammaan jaarkayga cabdi xasan wasiya dhammaan xafadaha jaarkayga cabdirashiid dhammaan waxaan salaamayaa ina agoon dadka jaarkayga dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد دمان أمد الصوماليات قدهان إسلام قارهان صومالي وحن ليها عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير علينا وعليك إن شاء الله تعالى وحن أرجينا يا بشبشي برواقو إن إلهي وضن كيني نبات كردقو أمدنا قلوبتو ديسكو سودوو ilaahay idankiis ciidan ciidda ku xigto waxaan jecelahay in maanta meeshaan joogno meel ka fiican aan tagno ilaahayna ka baryaa waxaan kaloo salaamayaa dhammaan qoyskayga gaar ahaan caruurteyda maxamed abuubakar cumar iyo hooyadood faynuura dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak farxad ku ciida meel kastoo aad joogtaan qeyr fara badan ayaa idiin rajaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa sabraax xalane oo idinka soo salaamaya minneapolis minnesota convention centerka minneapolis wa billaahi towfiiq ciid mubaarak ciid mubaarak taqabal allahu minna wa minkum saalix alacmaal kullu caamin wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta soomaalida dhammaan meelaad kala joogtaanba waxaa leeyahay ciid mubaarak ilaahay ciidina ciid nabad qabta oo caafimaad qabta oo wanaagsan oo aad saragtaan ood isu tahniyadaysaan oo qalbigeenna isu shaafisa allahay nooga dhigo ciid mubaarak ciid mubaarak muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan u leenahay ciid wanaagsan waxaan ka bilaabayaa ciyaalkayga haaskayga dhammaan ayaan maxaa cali barre iyo balqiis bahja bushra dhammaan ciid wanaagsan dhammaan hooyada amina barre maxamed walaalahay dhammaan iyo ciyaalkooda iyo ubadkooda oo dhan ciid mubaarak muslimiinta oo dhan waxaana salaamayaa madaxweynaha khaatuma cali khaliif galeydh waan leeyahay ciid mubaarak iyo shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay ciiddeeda ilaahay nabadheyna ku gaadhsiiyo bulshada soomaaliyeedna waa salaamaynaa meel kasta aanu joognana waynu wada salaamaynaa ciid mubaarak ciid mubaarak oo kulla caam bilkhayr alxamdu lilaah ladii axyaana
الحمد لله الذي وفقيه ان عيدا ككلنا مليان بوليس دمان شعبك اوردن ملك استي جوغان عيد مبارك بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله عيد مبارك عيد مبارك الهي نغا ولا عملك ان شاء الله سونكي صلاتي ان دمان وحان سلاميا ددك مسلمين تا ملك استي جوغان غار اهان وحان سلاميا اهلكيغي اباها اي والدكي ان شاء الله الرحمن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك كل عام وانتم بخير ملك استي جوغتان دمان امه الصوماليه وين سلاميا غارهان يا غودهان وحاني سلاميا سلام وحاني وحاني غو حنبليان يا مالنت وناغسن اادك وقيمها بدن عيد الاضحى وحاني لا يحي كل عام انتم بخير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته عيد مبارك وكل عام انتم بخير وحنا لك سلاميا دمان امه الصوماليه ميل كسي اي سيدو اي جوجتو وحان كسلاميا سلامه مسلمك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مره لبات وحا كلو سلاميا waxaa la aray wixii muslimina ee ummada nabi maxamed salaam aleekum waraxmatullaahi wa barakaatuh mar saddexaad halkan waxaan ka soo baxnay hadda in ciidii ciid raaxda aad iyo aad dad u tiro badan oo Soomaali u badan oo ilaa 7800 ku gaarayaan una ahay hoolka weyn ee convention center ka Minneapolis weeye markana waan salaamaya assalaamu aleekum waraxmatullaahi wa barakaatuh halka waxaan habliyo marinayaa gal iyo sharaf leh ee ummada Soomaaliyeed ee codkayga garanaysa meel kasta ay joogaan khaasatan kuwa qaraabada ah aabahay walaalahay dhamaan iyo eelkayga iyo qof kasta oo Soomaali insha Allah waxaan leeyahay iid ku waara basbashi barwaaqi insha Allah waxaan idin sheegayaa laba masjid kaliya walaalayaal oo maanta waa maalin farxadeed waxaan raan kaga faa'iideysto maanta arintan iyada ah ee laba qodob qodobka koowaad waxa weeye ummada Soomaaliyeed dib u xidhic kale waa dhaceen waa isku baabay dhibaato dhacday maanta xilliga waxaa la joogaa aqal uga shaqeyn lahayn aan walaaloobi lahayn ummadu maanta walaalooda gacmaha la isqabsado dhibkana in laga baxa laga shaqeeyo insha allah tacaala oo dhibkan laga baxa laga shaqeeyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta fursadan qaaliga ee maanta ummadda soomaaliyeed daraagiskii dhibaatadii lagu hayay oo qaadka ahaa maanta muxuu ahaa chaaniskan helay waa in gacmaha la isqabsada laga istaagaa lagana hortagaa insha allah dib dambe uu soo laaban insha allah qof kastana uu ku bixiyo taam iyo waqti iyo dhaqaale insha allah walaal ka shaqeeya qaadkan habli gaar ah Abuukar Cawaal u mahadcelinaya qof kasta oo Soomaali ah oo codka karaanaya waa salaamaya hambal iyo hambal ay leenahay iyaduna isku waara insha Allah waana sanad kale wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak kunta caam wa antu bi khayr waxaan halka rabaa inaan dhammaan mar kale dhaho عيد مبارك رير من الصورة يدمان أهلقة ضدك أقرابة النهي صاحبة وحامرك لنا عيد ونكسن عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلاة والسلام على نبينا محمد وعلى وصحبه أجمعين ما أنت وما لنك عيد الأضحى إن شاء الله تعالى وحانو كنت كني كونفنشن سنتر أما حرونت وين شرركة لوقبت مينيابوليس een goobtan oo salaadeed aan ku tukanaynay salaada ciida aan ku tukanaynay labada ciidoodba 13 sano la soo dhaafay ilaa 14 sano la soo dhaafay een oo soo qaban qaabiyo masajidka Abu Bakar Sadiq waxaan jeclaa insha Allah ta'ala munaasabadan in Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ka barino in Ilaahay noo damidaafo subhanahu wa ta'ala Ilaahay ciidan ciideeda kale inuu inoo gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo waxaan insha Allah ta'ala hambalyo iyo tahniid u diraya dhamaan muslimiinta guud ahaan caalamka meel kasta joogan gaar ahaan ummada Soomaaliyeed luqada aan ku hadlay garanaysa waxaan leeyahay insha Allah ta'ala Ilaahay subhanahu wa ta'ala minnimada iyo walaalnimada iyo soo dhawaanshaha Ilaahay subhanahu wa ta'ala waafajiyo waxaan insha Allah ta'ala farin u direyna qof kasta oo mas'uul ah inuu mas'uuliyadiisa ka soo baxo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uga boqo een mas'uuliyadaas la saar markii wal qiyaamaha wala suudinaya in loo turo umada loo naxo dadka masaakiinta wax loo taro laga farxiyo agoomaha iyo dadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala durufaha adag maraya in maaragtay wax loo taro insha Allah ta'ala in umada Soomaaliyeed ay salaashato walaalnimadooda iyo midnimadooda ay ku dadaalaan kullu aam wa antum bi khayr wa jazakum Allah khayr wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ألكم وعنك السلام يا دمان داتك مسلمين تا ميلو باي دقيهين خاصة مي فاملي يا عيال كيغا هو يدي أيان كسلام يا هلكن وعلي هاي
ciidan ciideeda ilaahay waxaan ku baryayaa nabad iyo caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo aan leeyahay aniga idinka iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walbaad joogtaan. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta meel kasta ay joogaan maanta waxaa weeye maalin farxadeed. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood. Ciidul caafiya meel kasta ay adduunka ka joogaan. Halkan waxaan tahniyad iyo hambalyo uga dirayaa familkayga iyo qaraabadaydii dhammaantood meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya, Yurub. Magacaygu haddana waa soo dhaafay, magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamed Cali aw Xaashi. Aad iyo aad dhammaantiin waxaana leeyahay ciid mubaarak meel kastoo adduunka ka joogtaan. ciidul caafiya meel kastoo adduunka joogtaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga Cabdiraxmaan waaye. ciid wanaagsan, ciid fiican dhammaantiina dhan. ciid mubaarak meesha joogtiin dhammaantiina. waxaa salaamaya ayeedeeda joogto Afrika, ayeedeeda iyo adeeryaasheeda iyo hawriyaasheeda. kula caamaantu bikhayr. ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa qaraabadeeda, faamiliga, friendska, walaalahay meel kastoo kala joogaanba, Maraykan, Buurama, Jigjiga, meel kastoo kala joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr wataqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. halkan waxaan salaanta tahniyadda ciidda uga dirayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, familkayga ay ugu horeyso hooyaday macaan oo Norway hadda joogta. kulligiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ilaahay ha naga aqbalo. wataqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. asalaamu calaykum.